waxaan ku raahdaa hufanna aada hawshiinna uga soo baxdaan. taasna runtii waxaan ku ammaanayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership, golahan dhexdiisa muujiyey leadership, maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburay inaan u istaagno, idinkana garab baa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis aad iyo aad kugu mahadcelinaya. waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno. tubta siyaasadda arrimaha dibadda waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad. rijinka aan ku noolnahay oo horn of africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay, sidaan ula jaanqaadi lahayn, sidaa annaga waxaan haysanno aan miiska isu saari lahayn, sidaa sidii aan u raadin karen u raadin karno kuwa kale. waxaad la socotaan arrimaha khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd. iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku raahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxdo shiilaan ay ka soo saaraan. ma aha maanta waxaan qabanayno shan sano soo socota xaggee joognaa? yaan naga maqan dowladihii kale, yaan ka raadinaa taageero? inkastoo aan ku guulaysanay hadda oo aan aaminsanah, aan idinku ammaanay maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxadoodaiyo dantooda ka fiirin, annaga maslaxaddeenna kow noo ah. kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro. laakiin aynan isqoran waa burburteen dhulkaa taallaan isa sii dhiiba. annagu soomaali saas uma samaysanin, dadka soomaalida ah saas uma samaysna. haddii dad khalad naga fahmayna khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeyno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan, markay kuu imaanayaan wax kuu sheeganayaan waxay kuu sheeganayaan danahooda. marka haddaad adiga danahaagii annagu mathalayna ummadda Soomaaliyeed aynan danaheenna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno, maslaxad shakhsi ahna ma aaminsani qof halkan fadhiya inuu aan isugu nimid. waxaana isugu nimid ummadda ay naga sugaysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed. arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlay oo qaybta ka ah arrimaha bulshada isxilqaan waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad muhiim u ah. annagu dhaqaale ma hayno, dowladaha xanqaniga ah oo dhaqaalaha haysta oo noo maxaan ku raahdaa hagarbaxayana ma hayno, oo leh dalkan waa burburay. hadhow 30-40 sano wixii aad kala heli kartaan ama aad kala faa'iisan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso ma hayno. saas darteed annaga inaan isku tushano weeye. marka haddaan dhaqaalaha lahayn dadkii waa haynaa man powerkii, maxaan samaynaynaa? marka ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno? dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa horta inaad kacdo aad shaqayso oo waxa adiga aad haysto aad wax ka samayso, horta yuu dhaqaalaha ku yimaadaa. marka inaan xooggeenna isticmaalno, caqligeenna isticmaalno, saas u samaynna dadkeenna inaan ku aagulno aan rabaa, idinkaana u ah hogaankii dadka idinka ah, idinka aan rabaa iyo wasaaradihiina inaan ka bilowdaan shaqada. waxaa igu maqaala ah ilaa 6,000 inay gaarayaan shaqaalaha rayidka ah, ciidamaduna waa 26,000 intaan mushahar ka siino. intaas haddii la isku daro keligood yaa magaaladan bilicyeeda waxay ka soo saari karaan rome oo kale ama baris oo kale. xaqiiqatan haddaan shaati ula laabanno oo keliya 4 saacadood usbuucii aan u labisanno, waxaan aaminsanahay magaaladan inay bilicyeeda la tartamayso magaaladaha magaalooyinka horumaray inay la tartamayso. marka waxaan nahay xoog fadhiya, waxaan sugaynaa ummad kale inay noo timaado ama dalkan noo xorayso ama dalkan noo dhisto. taasna waxaan sugaynay 30 sano waana imaan weyday. maxaan samaynaynaa marka?
ma soddon sano kale sugaynaa marka inala yimaado sida inaan cunyaan nahay idinkaa la rabaa inaa bilaawdaan wasiirada la rabaa inay bilaabaan wasiirada la rabaa inay bilaabaan oo ay tusaan shaqaalahooda wasaaraddayda qashin ma hor ooli karo meesha bacaadka ah waa inaan ubax ku beero oo ambiyeeyo marka markaa taas keento shacabka waxaan odhan karnaa soo baxa marka marka qof walbo soomaaliya hadduu geliyo isbuucii laba saacadood soomaaliya dhaan ku dhisi karnaa jidad ha ahaato maxaan ku raahdaa dhismo ha ahaadaan warshado beero wax walbaba inta hadda ay howlwadeenada sheegeen golaha howlwadeenada ay sheegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegeen tubta ay sheegeen toobka ay sheegeen kama marna in aanu istaagno kulligeed annagoo midaysan inaan kala shaqeyno oo aan qayb ka noqonno implementationka waxaan isma fulinayso waa inay jiraan dad fuliya dadkii fulin lahaana waa annaga meel kale kama raadinayno cid kale aan ka raadsanayno ma jirto marka waa ku faraxsanahay in aan maqlay inuu jiro halbeeg shacabka soomaaliyeedna runtii maanta markay dhegaystaan brogramkiina ay fahmaan meesha aan joogno iyo meeshaan u soconno waxaan aaminsanahay qalb qulubtooda inay degayso ay ogaanayaan inay jiraan golo wasiiro oo u maqan oo ka fakaraya oo leh qorsho howleed xadidan oo nambar leh waxaan idinkula talinayaa marka wax walba aad qabanaysaan ummad u soo bandhiga dadku ma ogaan karaan waxaa wadaan iyo waxaa ka shaqaynaysaan waxay la mid tahay idinkoo jidka tareenka ah dhulka hoosis ka dhisaaya lama oga meeshuu maraya mugta waxaa laga yaabaa inuu gooyey 100 kilomitr laakiin wax og ma laha waxaa la rabaa marka waxaa qabanaysaan inaad dadka tustaan uu noqdo tareen jidkiisa kor laga dhisaayo oo ay dadka la socdaan meesha uu maraayo marka anigii maydan sheegin hadda halbeegyada 285 inta qabsoontay waa idinka sugaayey hadda haddaan lahayn kulley warbixinteeda waa idinka sugi doonaa qorsho howleedyada aada sheegteen oo 1986 ah iyada nafteeda intaa ka qabateen inkastoo aan ogahay wax badan inaad ka qabateen laakiin inaan shacabka u sheegno oo aan tusno in dowlad u maqan oo u shaqaynaysa inay jirto waxa kale oo aan leeyahay waxaan ka hadalnay arrimaha inclusive politicska maxaan ku rahlaa siyaasadda loo dhan yahay waxaan idinka codsanaya usbuuca soo socda inaan ansixisaan sharciga doorashooyinka si annaga nooga dhammaato xukun ahaan idinkaga dhammaato oo sanadka dhammaadkiisa baarlamaanku ay u ansixiyaan suusan waqti nooga lumin marka iyaga marka baarlamaanka golaha shacabka aan ku daba joogna marka in si loo qabto 2020 electionka inay baasiyaan ama buruufgareeyaan sharcigaas waxaan rabaa xoogaa yar inaan warbixinta ka siiyo safarkaygii toraad aan ku tegay magaalada marka magaalada marka horta waa magaalo taariikhi ah magaalo aada iyo aada u qurxoon weeye haddii ay hesho dowlad wanaagsanna bilicdeeda iyo quruxdeeda loo isticmaali karo ama laga dhigi karo magaalo dalxiis maxaa yeelay daaraha ku yaalla historic buildingska ku yaalla waa runtii waxaan ku faani karna waay waxaan aaminsanahay hawshii ay qabteen awoyaasheen weeye inaan dib u soo cusboonsiino oo aan dib u qurxinno waxyaabaha marka aan ku arkay oo runtii iga yaabiyey oo meel walba oo dee soomaaliya ka tirsanna ay ka jiri karaan waxa weeye arrinta markaan furnay wasaaradda waxbarashada goodax ayaan dhaweyd oo aan lasoo wareegnay iskuullada faraha badan ciyaal yar yar ah oo aan ku arkay waxay ii sheegeen waa la socdaan inaan iskuulladii la soo wareegnay waxay yidhahdeen goorma annaga in iskuullo halkana looga dhisaayaa goodax shaqaa ku taala marka ciyaalka ilmaha caruurteenna jooga magaalada marka iskool ma dhigtaan nasiib darraa ku dhacday waxay ahaayeen mujtamac korkooda lagu dagaalayay muddo dheer alxamdulilah waxaan geennay ciidamo wanaagsan ciidamo badanna waa geen doonnaa magaaladaasi gacanteenay
ay ku jiri doontaa insha allah haduu ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa 2013 ayaa magaaladaas la xoreeyey, 2013 ilaa 2016 February magaalada cid xukuntay ma jirin. Qeyb amison baa ka fadhiday, qeyb SNA ayaa ka fadhiday, qeyb shabaabkaa ka fadhiday, qeybna waxaa ka fadhiyey beelo ciidamo beeleed ayaa ka fadhiyey. Marka isuma gelin mujtamaca meesha deganaa, marka waxay ku jireen hostage, meel ay aadi karaan ma jirin. February 2016 yaa waxaa la wareegay magaalada maamulkeedii shabaabka, ilaa anagu laabood ka horaan ka furfurnay. Macnaheedu waxay tahay dadkaas shacabka dhibaatada haysataa waxay haysataa meel walba shacab soomaalida joogaan dhibkaasay qabaan, waxay sugayaanna waa dowladdooda oo idinka ah. Marka goodax waxaan ku weydiinayaa ama kaa codsanayaa usbuucyada soo socda inaad tagto meeshaas, in iskuulladii dowladdu lahaan jirtay dib loo soo celiyo, isxilqaan la geliyo oo shacabku dhistaan, waalidiintu ay dhistaan, maxkamadaha, wasiir saasoo kale, adiga iyo goodax iyo wasiirka amniga israaca taga meesha soo asas gareeya, maxkamad in meesha laga establish gareeyo laga sameeyo, si magaalada nidaamkeedii iyo ay u shaqayso. Booliiska sidaasoo kale weeye, federaal booliis badan ma joogin, inaan geeno federaal booliis niisa naftigeeda nabadsugidii inay tagto oo day xuuraanto waxa meesha jira. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliya waxay sugeysa waa idinka. Nasiibna waxaad u yeelateen inaad noqotaan hoggaankoodii, macnaheedu waxay tahay inaan ka soo dhalaalan la rabaa. Marka ummadda waxay sugeysaa inaan u shaqeyno si daacada ugu shaqeyno, wax laga soo aruuriyo ammaanadooda u ilaalino, qof alla qofkii khalad galana aan loo dul qaadan. Maxaa yeelay haddii annagu aan nidhi annagaa mas-uul ka ah, qof alla qofkii ku takarfala awooddiisa. Marka hadday tahay awood military ama awood security ama awood dhaqaale, inaan ka qabanno wa qof magaca dowladda sheegta ama wata in loo arko wixii annaga aan u taagnayn wax ka duwino ka shaqeeyo ma doonayno mana ogolin. Marka qof kasta oo dowladda ka tirsan oo khalad gala, hal khalada halkaas khalad mid labaad ugu dari meelna insha allah. Idinkana shaqaalihiina saasoo kaad ugu sheegaysaan inay dhammaatay waqtigii maxaan ku raahdaa aan dan laga lahayn ummadda